Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhuume. Dagaalkan Dhuume ee waqtigan ma aha mid la aqbali karo, mana aha mid macquul ah in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaa awgeed, waxaan u baaqayaa dadka colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u turaan dadkooda maatid ee waxba galabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u baaqayaa waxgarad, waayeel, culimaa diin iyo culimaa aqoonyahanada labada dhinac ee dirta ku dhex maray inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladdaasi, dhexdana ay u xidhaan sidii ay u joojin lahaayeen khasaaraha uu sababay dagaalkaasi. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland si adag ugu tilmaamay in aan loo dulqaadin karin colaadda sokeeye oo sidan u khasaaro badani ay ka soo noqnoqotay deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay. Cid kasta oo u hoggaansan weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadda iyo samaha jecel ugu soo jeediyey inay gacan ka geystaan demita colaadaasi iyo joojinta dhiigga dambe oo ku daatay colaadda soo noqnoqotay. Ugu dambeyna, waxa uu madaxweynuhu tacsi ugu dirayaa ehelada dadka ku nafwaayey dagaalkaasi, waxaana uu ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alle caafimaad ka siiyo. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.